waddan kale ku yimiday shalay dadkii dalkan ka qaxwaayay oo waddankan dhibaatada ka dhiliyay oo gaf badan ka geystay waa soo naqay waa la doortay madaxweynaha taaliyiri si sharaf laa xafiiska loogu baneeyay seef qurux loo dahab loo dhiibay seefti birig waa laga qaadi laayaa waxa loo ah niyo seefta oo kugu amaanaysan warniyo si sharaf leh sidii shalay sharafti lagugu dhiibay sidii shalay sharafti lagugu dhiibay seefti inaa wareejisaa la rabaa waaba ilooya wixii lagu soo doortay iyo juhdigii la baxshay iyo maba ahanba ninkii la soo doortay waxa uu maleeyaa inuu dadkan qor ku qabsaday anig waddankan dhiiga iga galay maantana ma jecli inuu naga dumo inuu naga dumo dalka maanta aniga ma jecli waxa waa dalkeenna waay annagaa iskale dalka annagoo nuuhiraa nin xanuunsan waaye qof biyow qaabkaa maba u dhaqantabo hadduu fiyow yahay oo maan leeyahay warkeenno inta maqla oo dhiilaha soomaaliya waxa ay i dhiibateen waa kuwaasa halkaasaa idii dhigay aniga shala anuu iska socdaa idii imid wixiina qabsada inti waa garowaa maanta waxaa nagu waajiba dalka badbaadoo naga rabaa waa dalkeenna caruurteennaa joogto walaalahaynaa joogo gabdhahaynaa joogo wiilashaynaa joogto waa beledkeenna ninkaa asoo iska socdoo yimid asoo iska socdoona baxaa qof la weydi maayo taas waxaa anigu taaganaa inaan dalka u dhinto shalan waa u dhimaaye maantana waa u dhimaa aniga anuu isgiriyo xuquuqdaydii iga goostay farmaajo wuxuu iga goostay inaan reer hebel ahay ani qabiil maaha mase qaran maxaa u waayay lugteyda qarannimo maxaan shala cadowga u ceebsaayo qoriga u qaatay waxaan u qaatay inaan dadkeyga iyo dadkayga nabad u keeno oo si nabad ay u noolaadaan maanta intaas dhan waa diidan yahay waxaan idinka codsaa waxaan la hadlaa shan degmo oo aniga ku kalsoonaa oo biriga daa'ira soo bax soo baxayaan waa shibis waa boondheere waa kaaraan waa yaqshid waa hilwaad dadka ku dhaqan dadka ku dhaqan haddee hal qof haddee hal qof guriga ku erto wallaahi inaana xalaal ku dhalanina